xukuumadda Soomaaliland ayaa ruqsaddii kala noqotay shirkadaha diyaaradaha ee Falay Dubai iyo Al Arabiya oo hore uga shaqayn jiray madaarada Soomaaliland. Xog rasmi ah oo helaya telefishinka Sahan ayaa sheegaysa in labadan diyaaradood xukuumadda Soomaaliland kala noqotay ruqsadihii ay ku hawlgelayeen. 4 July 2017 ayay ahayd markii ugu horreysay ee shirkadda diyaaradaha ee Al Arabiya ay si rasmiyad duulimaadyo toos ah uga bilowday madaarada Soomaaliland, gaar ahaanna madaarka magaalada Hargeysa. Duulimaadyadaas oo si toosa uga iman jiray una tegi jiray dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkadda Falay Dubayna ay bartamihii sannadkii 2015 duulimaadyadeedii ugu horreeyey ee ka bilowday madaarka magaalada Hargeysa. Lama garanayo sababta ka dambaysa in xukuumadda Soomaaliland ay caydhiso diyaaradahan, iyadoo marka horeba labadan diyaaradood ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku iman jireen magaalada Hargeysa sababo la xidhiidha cudurka sida ba'an u faafay ee coronaviruska. Khalid Mahdaleli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.